General Mohamed Abshir Muuse oo 47 kan ku geeriyooday dalka Mareykanka wuxuu taariikh dheer ku lahaa ciidamada booliska Soomaaliyeed. Marxum Abshir Hamaan wuxuu dhashay 1926 isagoo wax ku soo bartay dalka Talyaaniga. Markuu dalka ku soo laabtay wuxuu gobolka Bari ka noqday taliye waaxid xagga booliska ah, waxaana lagu xusuustaa qaybtii uu ku lahaa dhismaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dagaalkii labaad ee adduunka 1941 waxaa dalka Soomaaliya la wareegay Ingiriiska oo wati laga adkaaday gumaystihii Talyaaniga ee fajista ahaa. Dalka oo dhanna waxaa qabsaday gumaystihii Ingiriiska. 19 sano Ingiriiska dalka haystay waxaa loo yaqaan booliska Soomaaliyeed Jarmaamey. 1910 waxaa dalka dib ugu soo laabtay Talyaaniga. Talyaaniga waxa uu sameeyay Police Corps di Polizia della Somalia, Police Corps of Somalia, taasi oo ay ka soo baxeen saraakiil badan. 1918 ra'iisul wasaarihii xukuumadii daaxiliyadda Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa markii ugu horeysay waxa uu booliska Soomaaliyeed Force di Polizia della Somalia ama Police Force of Somalia uu sameeyay hoggaan cusub. Waxa uu madax uga dhigay shakhsi Soomaali khaas ahaa oo ahaa General Mohamed Abshir Muuse, waa qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah oo darajada general loo dilacsiiyo. Mohamed Abshir Muuse waxa uu ahaa shakhsigii dhisay ee qalabeeyay isla markaasna tayeeyay ciidamada booliska Soomaaliya. Sanadkii 1960 markii xurriyadda la qaatay waxaa dalka ka hirgalay boolis rasmi ah. Waxaa la isku daray booliskii waqooyi iyo midkii koonfureed. Waxay tiradiisa lagu sheegaa inuu ka koobnaa 3700 oo askari, rag badan oo booliska ka tirsanaa oo hoostaga jiray. General Mohamed Abshir Muuse waxaa loo wareejiyay oo lagu aasaasay ciidamadii xoogga dalka. Ragga ugu cadcadaa ee lagu bilaabay ciidanka xoogga dalka dhammaantood waxa ay ahaayeen boolis. Waxaa ka mid ahaa gaashaanlayaal sida Daawud Cabdulle Xirse Liiqliiqato, Mohamed Abshir, iyo rag kale oo kabtan ahaa sida Maxamed Siyaad, Cali Samatar Gabayre iyo Cabdullaahi Yuusuf. 1916 waxaa markii ugu horeysay la abuuray unuga haweenka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo u xilsaarnaa baarista dumarka dambiyada laga galo ama ay galaan iyo wax kasta oo la xiriira dambiyada dumarka. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxyaabaha ay u xilsaarnayeen waxaa ka mid ahaa qaybaha ay ka koobnaayeen kuwa roondada, nabadgelyada wadooyinka, baarista dambiyada xugdoonka, iyo weliba la dagaalanka fallaaganimada. Saraakiil ka tirsan ciidamadu waxay sheegayaan inay isku fiicneen Mohamed Abshir Muuse iyo Maxamed Siyaad Barre, taasi oo soo baxday kadib inqilaabkii 1969 waxa uu xabsi ku jiray muddo ka kooban 10 sano. Saraakiishan waxa ay qabaan in Maxamed Siyaad Barre uu u baqay shacbiyadiisa 1969. Waxa uu markii hore geliyay xabsi guri, 2 sano kadib ayuu fasaxay, laakiin waxa uu dib ugu soo celiyay markii uu arkay in ciidamada iyo shacabku ay wali jecel yihiin. Marka dambena waxa uu 9 sano u diray xabsi adag.